boqolaal dadweyne ah oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Boosaas ee xarunta gobolka Bari iyagoo dhigaya dibadbaxyo cabasho. Banaanbaxani oo Xamid Ballaadhan ayaa waxaa looga soo horjeedaa hanaanka ay Puntland u qaybisay 4 ee ka kooban tahay magaaladaasi. Dibadbaxayaasha oo ku qaylinaya eray ay ku muujinayaan dareenkooda ayaa taayare ku gubay wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaas. Sidoo kale mudaharaadkani ayaa horey loo sii qorsheeyay inuu maanta Jimco ka dhaco, ayaa saameeyay isku socodka gaadiidka. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa amniga Puntland oo loogu talagalay inay ka hortagaan banaanbaxaasi, balse ay ku guuldareysteen. Puntland ayaa horey u sheegtay inaysan aqbali doonin dibadbax ka dhaca gudaha Boosaaso, iyadoo gudoomiyaha gobolka Bari uu shaaciyay in dadka abaabulaya ay la mid yihiin Al-Shabaab. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud Star TV.